walaalayaal Yaasiin Cabdi Xasan waxa uu muddooyinkii u dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa waxaana la soo daristay xaalad adag oo caafimaad darro oo baahsan kadib markii ay labada kaliyoodba fariisteen Yaasiin Cabdi Xasan waxaana xanuunkaasi kaliyaha ka asiibay uu ka dhigay dhulyaal aan waxba qabsan karin isla markaasina aan joog iyo jiif min aan xamili karin xanuunka haya awgii walaalayaal Yaasiin Cabdi Xasan waxa uu xanuunsanayay muddo 8 bilood ah waxayna bahda caafimaadka Soomaaliland ku taliyeen inuu u baahan yahay in loo qaado dhaqtar dibadeed si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto walaalayaal Yaasiin Cabdi Xasan waa abdan yara waxaanu kaliyi u xogsan jiray qoyska kooban 9 qof waxaana muddadii uu xanuunsanayay qoyskaasi la soo daristay xaalad nololeed oo adag oo u baahan in loo gurmado qoyskaasi waxaana xanuunka Yaasiin Cabdi Xasan iyo guud ahaanba xaaladda adag ee qoyskaasi soo wajahday muddadii uu xanuunsanayay Yaasiin Cabdi Xasan nooga warantay Ifraah Jibriil oo ah xaaska Yaasiin Cabdi Xasan wuxuu xanuunsanayay Yaasiin Cabdi imika muddo 8 bilood ah xanuunkiisa waxay ku sheegeen kaliyaha shaqeeyeen imika dhibta ugu weyn waxa weeyaan kaadidiiba kama imanayso kicid ma leh suuli ma gelayo cuntadii ma shaqeynayso awoodna ma hayo awooddaydii intaa way dhaafi weyday isaga noo miciin ahaa waxaan ayaa 7 caruur ah marka ummada muslimiinta waxaan ku codsanaynaa isoo caawiyaan ilaahay dirtii ugu soo caawiyaan ninka waxaan gacanta ugu hayaa ma jirto dad iyo duuniyaba anaga gacantii imika ku hayaa isagina anaga gacantii ku hayaa anigii ma shaqeeyo wallahi xaaladaydu ilaahay ba hortaala Yaasiin Cabdi Xasan ayaa bulshada muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan ka codsaday inay Alla dartii u soo caawiyaan una soo duceeyaan bulshada muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay walaalada muslimiinta inay caawiyaan dar Ilaahay igu caawiyaan ay gacan siiyaan caafimaadkayga ayaan codsanayaa